قف انا امركيغي قادنين ما بس اني قف ان امركيغي قادنين ما بو ودا صعون كتنبا نلاشر نما بسينا سئنا راني يا قف ان امركيغي كسعونين سؤال باك ويدينا سؤالي نا ويديسي ساعدا مو باني because of اني امركيغي انو شقيه اهيد مركا كدب سؤال كسوا اي ويدين كرتا معقول بأهالا لكن this time no way other معان سؤال باك ويدين حوغا والا صور صوراني no way وحصد يقوم سعودان waxa sadday kuma socdaa markii hore ugu socdeen markii hore wadadan ku jeexay hadda qaadi lahayd maanta waxaan ku raalka heerkaas heerkaas ma la gaartin marka shaati cad ba qabtaa waxaan maleenaya maxaan hadde madawna u yeela mid buluuga soo qaado kuma duba yeela mid buluugana hadda soo qaado mid buluuga yaa hekada asaba la keenayba in laygu dhibac badsado naagtayda ay jecel naagtayda saas ah naagtayda dibac ay sanaysa kow oo yaa tamaran ku dibac ay sanayo who are you adduunka ilaahay inta ilaahay niman badiyay bal aniga ayriso ma ilaahay soo inkaaray ma ilaahay ay soo inkaaray parfum baan ku keenay parfumka waa وحاس أدر معان فيريو يا ولا أساس وريقة يا أسألو وريقة فيريو يوم بس وريقة يا نوع عقوك لولا لنا وحا لقاتي عطوش هنا أسوقي عطوش عطوش قابو إيو دات كاسينا عانيقا تعلاضو انت هذيك تعلاني حاكو قد احترو هادا لقات تعلان محاك أولاد هاي سلمة إذا تعال أذوقنا أنا كتعال ور ور الآن بابا هاي سبا ما بقى بينا كوها يا إله ربي ورحمنه محابة دي نوعا محاك براي نوعا محاك براي بينا تهاجن هاي في اليوم جاي عن كه هنا هذا بنان كه كيني مركل كه كده كذي maxaa macnihi ma dhala kuulee kaad markaas ay daawanaysid mise markaa ku soo hor istaagaa burjiga kaad duulaa oo hadalka kari weysaa ilaa naf wax jecel baa tahay markaas aanay igu marmarsiyoonaysaa ayada jecel ma iska tiraahdi naagta anaa jecel u dhimanaya dadku way ku dhegaysan lahaayeen wayna kaa aamini lahaayeen maxaa magnetku kuu qabsanaya markaasaa kuu soo horfariisto adiga tiito ee u ekayd yaanyuurta marka aan soo hor istaagtay si libaax shaaribale qof hadli kara ma lahan aniga ahayn waxaa laga daawanayaa macni ma la hadlo ilaa dadku waxay hadal qof hadlay u baahan yihiin xadiga daawan macni ma lahan terrori macni energy-gana laga saarama oo loo baahan yahay meeshaan energy-gana wax ku akhrista u baahanahay inaan jacaylkayga kula hadlaa u baahanahay niyi jacaylkayga inaan waxaan rabaa waqti qof mudan siiya u baahanahay soo marka sida goorgoorta intaan ka badan kugu sii dhicin waxaan ku sheegi lahaa inaad iska degatid inaad si toos isiga degatid intaa in ka badan intiisa kusii gaarin mid aad kala soo kala baro dadka la dhaho iyada ay jecel lagu dhaho iyo dadka aan xataa haday tiraad iyada ay jecel ceeb ma aha jecaylku waxaanay adiga sukaay keenay laakiinina adoo naag iska gadeysid maala yacni ah inaad tiraad iyada ay jecel oo i raadsanaysa oo ceyrsanaysa ma iska tiraad walaal anaa jecel anaa u dhimanaya anaa waxa ku yiraahda la'aanteed noolaan karin ma intaa kaliya iska tiraahdid miyaad dhimanaysaa oo runta iska sheegti dad waxaa jira xitaa been laga samaysan karo malinkaas hadda meeshaa joogaa ma kaa akhrisanayaan selmo because selmo waa nooca iyada la jeclaado oo la ceyrsado
ما هذا نوع عددك عير سته وايضا العير سده او سده كو هلا بس لا دها سده كو هلا حقي عمرنا حقي حقي با مرنا وددي با او استاغنا هذا دا وان سي ميد كلا تلف ما هذا شد مجنتكم حقوق قبصنا يا مرك كسوها فريستو مرك كلا وا هذا شاي وا صوروتاي برافون قي حقي كسو دعدا ها وا نو هذا هذا كنت انا سينك بلان ده هل فكر ما يقول الفكر يسع يقول الفكر باكو ده مجنت بابو كويس تبع ما بلا هذا الكرابه ورتا انا قفل بقوم الصورة ان قفل بنا لما هلا قفل بنا بعرفون كي سيه وحي سمح يسيه دات قفل ببوسك وكو تاغي هي ان كل هذا شلون با في عام ان انا قد كاس شيء سيه لا السنه ودها السنه ودها waa dad kasbaday igana kasbaday aniguna aan ka kasbaday waxaan is siinayno iyo waxaan isku oranaynaa laakiin adigu danka amso iyo hadaan kula hadlaba lax walba halka aad dhigto is dhigta ayaa lagu gowracayaa een halka aad adigu is dhigtay oo taagan tahay in baan anigu kula joogaya wax taas ka duwan een marna ku fikirin in aad sida aadan qof si fiican ula hadlo ina adigana sida qofka loo hadlo loogu hadlo kala is dhigin ee waxa iska dhigtaa qofka sida fiican loo hadlay sidiiso kale inaad dhaqanto isku day hadaan fartuun hadal fiican ku yiri oo aan si wanaagsan u sheekaysanay waa sida iyadu kasbatay adigu hadii aan ka aamuso ama hadal xun ku dhaho ama aad wax iga dareentana waa sida aad adigu kasbatay inkastoo aan hadal xun midnaba aan iga geyn midnana aan oran adigana aan ku dhihin ayadana aan dhihin haddana وصل بو هلكا وسدغه تا لا سو سلاد البر اوكي انا هرت دت شرع او تلو مودل سميهو ان سدا ادو هليسيد يا سدا او هلينا دادي كا اخرسن مايو انا كو ديماي سيده ما او هلانتا ميل فريستو هدلكي انا اسكله لكن دي رنت هدا كو شيغي ما انا غبتيد او حقي حق من استي حسيد انو وانا كو هدلن كوما دين حمان كو هدلن كوما ديسا او هليسيد انا كوما دين او هدل دتنا ان انا دوشيده شرع ادو سميسيد ما نوع بي كاتا shalay ana shaati aad ku galiyay maanta ana ka siibay saaku yeela haddana inta goor goor tahay orod iska seexo ameelahaaga miraaf mukulaasha ha miraafta adii mukulaasha adiga tahay israasada meeshana siga dego selma horta in badan ba wax xeeriyay laakiin waxaan ku sheegayaa waxba ha xeerin yaa ku yiri wixii xeeri wiisa marka ma way waxba ha xeerin waxa haysi sida sida haysi aniga horta hal qof ay seexin kara aniga wax ku seexin kara iyo wax ku soo toosin kara no other task kama akhrisanayo wax ku seexin kara iyo wax ku soo toosin kara wax iga galay malahan ii ma sheegi kartid ilaahay oo mayaayur ku seexiso yaa yur baa seexisa soo wada ha ku seexisa haday rabto aniga ima dhikadid heblaaya seexisa iyo heblaaya soo toosisa waxa aniga horteed kama sheegi kartid hortayda waxa ka sheegi kartaa wixi aniga aan raali ka ahay waxa raali ka ahayna waxa weeyaan aniga ari ina anigu shaati aad ku galiyay haddana ka siibay ina anigu waxaan ku iraahday jacaylka beenta xitaa anigu ina ku matalayo kuma ba jecliba kuma aqaano waligaa kuma arkinin qaab wax loo jeclaado ma aqaan 15 sano jira qof 15 sano jira seebu u garanaya in wax la jeclaado 15 years ba jira se 15 years qof jira wuxuu garanayaa in uu jeclaado iska diga walaal inta goor goorta iska diga mida mid ka badan aa kugu sii dhacaysa adaasas hadda asas ku sii socoto midda midka badan baa kugu sii dhacaysa anaa jacayl beera oo aan waxba ka jirin aan weligay arkin maqlin wuxuu yahay arkin anaaba walaal ku keenay haddana iska tago yaan yurtaada ku seexin jirtay ku soo toosin jirtay raadso ya miyee yaan yurti ku seexinaysay ku soo toosinaysay raadso walaal middeeda kale inta aan saaranahay heblaayo baa saa itiri heblaayo baa kan itiri heblaayaa saa ah no way ma ka aqbalayo waa inaa yaan yurti tiraahdid yaan yurti baasa ay tiri yaan yurti baasa ay tiri waa inaa dhahdid marka horta adiga salmoy keenay ama yaan yur haato ama gool haato ama libaaxade aniga wax ii tahay aniga ii tahay adiga kumaaha inaa magaceeda halka la keeno mida magaceeda dhahe wajiga xitaana ku qoro weeye hadda rabto no inaa ii sheegtid maaha waxa no way inaa ii sheegtid waxay ku tumaa inaan kuwada marana meesha in badan baad hadashay dhegayso haddii qof magaciisa shaar aad la samaynaya ama la keenayo adaa sida tubsaxa ku wardiyaya magaceeda iyo odhaahdeeda
يا دقن كذا يا دبي عدد وناسن يا شارك إيجريس يا عارضة إيصادرت أنا عارضة كوردية ميد لوب بهاي أنا تسمعها وأنا تفرق حلي عن كاسوك عيسى الله يفك سوقريس برتون برضو مركان كذا لكن أنا أقول والله لا بس هيك سرية حل بان رادني يا أصحان بان رادني يا وناك بان رادني وناك هذا دي سلمو يا كده يا كده أصحان راد يا كده أصحان راد يا أصحان كور رادني سمي شيء كذا يا كده يا توا توا يا أصحان كور رادني سيا يا كده أصرادي يا دارني سو الله سبحانه وتعالى دارني سو فيري أنا كمشان وما يمانن أنا واحد بس أقعد له وناك بان أديك كل ربع أيضا وناك بان ربع وانا قاعد يد الله ربه هذا دائرة سوق ساعة إهرود دائرة سوق أو سوق دائرة وحوي عن ردة سجرت حالة ده سجرت أما واحد إن كود هذا لنا أوكي بلا ده وقف دقن وقف ما أنت هدي اللي يقل دين هنا قلت كذا قرانا يسا هدي اللي يقل دين هنا قلت كذا لو قران كرو لكن أديك مال لجوجس هاي جمله وتجريري يسا أديك ده وقلدنت هاي قفنا وقف لقدر أنا جن هاي وقف لقدر والله بلا تلا مرك هالليسي والله واحد حيرنا يا قبرنا ماذا حيرنا يا قرطة على ذا حيرنا يا شرفت على ذا حيرنا يا وحب ضم بالحيرنا يا إلا هاد أفكي واحد كره النساء قف كسر ما واحد تاعي كسر بحين إنترنت وحكينا يا بناك وحوس هديك أنا كا وح كهاد دقي تذكر هذا الله قف كسر بحين باتا إلا هاد أنا جواب كوا بحين تذكر إلا هاد وح سويدني يا بسر ما حلاقها يا لكن وح الحمد لله هدي وح لقها هين لها حتى أنا أدي وجهي سود قبرت هاي وأنا عيب هين حتى هاد وح جهي سيد وح هذي جهي سانا وح كها يو وح كها يو وابصور دقي يا با إنا صور دقي يو لبع على سويدين ما يسوي waxa adiga haysana waxa alxamdulillaah mar laba leeyahay oo ilaahay ugu mahadinaya waxa adiga haysana in wax Soomaali hore wada aragtay yahay oo wax cusub una ahayn oo haddii haysaba laakiin aan waxan ku leeyahay kala taagta kala tabarta war walaashay tahay inaan saa kula hadlo maahin laakiin wallahi waa adiga keenta hadalkaas in badan waad in waxa la qofka soo joogso laga way soo jiifa laga hada waxan ku dajiyay meeshan kibir ma yaalo fata baqma taalo heelo senatay ma taalo anaan iyo ay ma taalo wanaag baa lagu wada jooga aaladan qofkan wanaag ku joogina qofna laga ma afuuyina qofna laga ma hadal badno aniga laakiin maanta shuruudihii raganimada ayay cilinay adigana ku dumarnimada waa inay ku ciliyaan hadayna sa ku cilinaynin aniga oo anagu maanta raganimadeedii iyo qeyradeedii dhibaato kale aan ku tusin sida ay wanaago adigana ku wanaagsan umadana u wanaagsan ma wax u tusaya haddan ku sheegayaan kugu cilinaya mar labaad waxa aad hayso wax Soomaali ku cusumaa waxay wada arkaan ama bareefada ku arkaan ama babriga ku arkaan oo ku een talabaad baa waxay tahay qofka iga soo dhigaya wax iga soo qirxinaya in adiga taa adigu inaad gabar Soomaaliyeed tahay una qalantay inaad wax soo qirxiso inaad hesho cawro inaad hesho cod wax walba oo qalanta hadaan adiga ku direen qof kale uma direen bal hadda waxaan ku leeyahay soo fasax waxa aad ila xal ku hanjabaysid bal inaad artay soo fasax maanta u dambeysay waxa la sheegay heel bala qirxiye heel bala qirxiye kuwa Soomaali min noqon la darajo noqone soo qirxi bal inaad hadaan say qirxisay gabar baa tahay alxamdulillaah hadii salaay qirxiyo wixii hore ay Soomaali u aragtay in baa laga arkayaa hadaan ku sheegayaa.